وأحمل لشي بلاد مثلنا وسميسن درونا أيضا كي قرن كاكوسوغان سيدو كلا بيرو يسكر مير بانكو سومر ناي وحال علي وحيم كمل لشي بلاد وتاجني مثلنا بلوه يمكن نبض بديار يهين نبض عنا إلى هين ونصير جليابان وإن شاء الله بإذن الله الكريم رجينينا وأحمل لشي بلاد أن أجنها مثلتو وحنونا ميريا يميلو البوغشيغينا قفول بو قرن قوري لغو قبطو أما هو بيسان أولا أركو أو عيدان كقران كاللاكولمو إن إساقا إيا نفتي سباي محانكو راه دا دنبيل ياليهين قوري جيسان عيدان كقران كلو ريجي دونو شرعي قاسوه شرعي هورا اللو ديجي كاسان كودق منا وحيدانو ميلكو ورسان نموغين عيدا فينو دوني كو قدن بيسيكو مغناي ديو دولكي كراي وحكاد عين حالد دا أمني ددوين أو شي xaaladda amniga degmada Ceelafin aad iyo aad bay mahadsantahay hadalkayga baan ku bilaabay xaaladda amniga Ceelafin way degan tahay wax dhibaato ay kama jiraan waa kala degan tahay laba qodob bayna ku degan tahay sidaan hadalkayga hore ku bilaabay samirka beeshi wax ka dhinteen oo u samirtay oo nala qaadatay intaan gacan ku dhiglaa helayno inaanay talaabo qaadin iyo sidoo kale dadaalka adag ee ciidanka qaranku sameynayaan haday yihiin ciidanka militaryga iyo haday yihiin ciidanka booliska dadaalka adag ay sameynayaan aad iyo aad bal mar labaad iyo mar saddexaad ba saxaafad ahaan idin ku mahadnaqaynaa ku maqnayd ee degmada Ceelafin ee arimo nabadgelyad u maqnayd waa noogeen dhacdooyin ay ka midka yihiin dilal ba halkaas ka dhacay ee saaka Ceelafin waxaad ku xilxidhay dad cuqaal isugu jira maadaama uu dilku hore u dhacay ee maxaa keenaya xadiga cuqaashaad aad imi ka xidheen بسم الله الرحمن الرحيم ما أنت هاي سعيد وسؤال وناكسن and مركب واحد عان حرق ما أنت ما نبلابين سلاك ورقبتان ضد باو حيوحد نايم بشي ودم بيسي ضد كاسو عن ليب كلا جيسن دم بيليال كلا نأهين لكن أنا ضع واحد ناي دلك وعيل كي يراس كي عنو بديني and سلاك كلا عقاش أنا ما أنت حد حد ناي وارنتها لكن سبب واحد تاي مدوين كي أي قبصدين ay inaan gacan ku dhiglaha ku keenay ba muddo dhaaf noqotay iyagaana ku warsugeenay anagoo raacdadayadana gaar dhinacayaga ahayd tooduna ay ahayd maxaan ku raadaa mid iyagana aanu ka warsugeenay marka muddadii maadaaba aanay waxba ku keenin waxay noqotay in iyagu xabsiga nagu sugaan raacdadayadina aanu anagu halkii ka sii wadno salaajigeed bay u xirxidhan yihiin insha Allah mana dhaweey waa sii badin doonaa daalayd haddii ma san tahay markale aan gobolka intii aan joogay 12 bilood imika 12 bilood waxay iga dhiman dhowr habeen ba ka dhiman waxa ka dhacay dilal ku dhowr 12 dil ba ka dhacay marka laga tago kuwa loo tirinayo ciidamada qaranka degmada Caarigaabo intaan tirakoobka ku hayay imika waxa ka dhacay 12 dil sagaal kamid ee gacan ku dhiglayaashii gacantaan ku soo qabanay ciil afween eeriyadeeda waxa ka dhacay saddexda dil mid ka mid ah waxaan ku soo qabanay meel ka baxsan gobolka gacan ku dhiglihii u dambeeyay ee dulmadooba wax ka dilayna walow eedaysanayaasha sida ay ehelada marxuumku sheegay inuu saddex ahaa isaguna wuu xidhan yahay waan soo qabanay xeer ilaalintii maxkamadana wuu maray waxa iminka aanan ilaa iminka hayn gacanta ku hayn gacan ku dhiglihii wax ku dilay darar weyne waxaad moodaa marka in ay gobolka dilalka ka dhacayna badanayaan gacan ku dhiglayaasha aanu soo qabanayna ee aanu keenaynaana ay aad u badan yihiin waliba degmada Caarigaabo kuwa wax ku dilay Ceelafin waxaad moodaa in dhaqan ka jiro gacan ku dhiglaha uu musaacidiin helayo taageero salaajigeedna ay kugu adkaanayso inaad soo qabato yelkadeeda raadad fiican baan u haynaa insha Allah waan iyagana ku soo qaban doonaa.